dowladda Itoobiya ayaa shaacisay inay Soomaaliland ku wareejisay mid ka mid ah dekedahaheeda waxana ay wada gareen heshiisyo cusub kuwaasi oo guddi loo saaray sidii ay u suurto gali lahaayeen toddobaadkii aynu soo dhaafnayna waxa soo gaaray Soomaaliland wafdi wasiir ah oo ka socda dowladda Itoobiya kuwaasi oo aan la shaacin iyagoo u socday dardargelinta iyo suurto gelinta heshiisyada Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen marsada tan heshiiska laba geesoodka ah ee ganacsi lagu galay ayaa waxa ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan Soomaaliland hadaba miya la siiyay dawladda Itoobiya mise waa laga kiray iyadoo si weyn ay u ogeyn damac ah ayaa dis ababi ka qabto dekedaha dhulka Soomaalida warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa toddobaadkii ugu dambeeyay wafdi heer wasiir ah oo aan la shaacin ayaa Soomaaliland soo gaaray kuwaasi oo u socday dadargelinta heshiis cusub oo ay wada gelayaan Soomaaliland iyo Itoobiya oo ganacsi heshiis hore oo ay dowladda Itoobiya lumisay ayaana jiray kaasi oo ahaa saami ay ku lahay dekedda Birbira markii dib u dhiska lagu sameeyay waxana xilligaasi gabaabsi galay heshiisyada labada dowladood u dhaxeeyay ee ganacsi marka laga reebo isu socodka dadweynaha iyadoo aan ila iyo hadda sababtaasi la garanayn ayaa waxa loo aaneynayaa codsi ka yimid dowladda Itoobiya oo ay ku doonaysay mid ka mid ah dekedaha Soomaaliland iyadoo sheegtay inay saldhig military iyo sidoo kale dhisma casri ah oo dekedeed ka samayn doonto haddii lagu wareejiyo dekedaasi hase yeeshee xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay intaasi kadibna waxa ay hoos u dhigtay dhammaan heshiisyadii ganacsi ee Itoobiya iyo Soomaaliland ka dhexeeya iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaysa soo taraayay doonista Addis Ababa ay ku doonayso dhulka Soomaalida inay ka hesho dekada ay isticmaasho warbaahinta dowladda Itoobiya ayaana si weyn u falqaysay heshiis cusub oo ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen kaasi oo salka ku haya sidii isticmaalka dekada Birbira ay Itoobiya kor ugu qaadi lahayd maadaama oo wadadii isku xiri jirtay Itoobiya iyo dekada Birbira aan dib u dhisimka ku socdo heshiiskaasi oo ay Soomaaliland iyo Itoobiya isla qaateen ayaa waxa loo saaray laba guddi oo kala duwan sida ila wareedyo hoose oo xuquuqaali noo xaqiijiyeen guddi si dardargelinaysa in heshiiskaasi uu meel mar noqdo oo ay Itoobiya u soo wareejiso dhammaan waxa ay la soo degayso dekada Birbira iyo sidoo kale guddi ka shaqayn doonta dardargelinta wadada isku xidha Birbira iyo waddanka Itoobiya heshiiskan oo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn qodobada ay ku heshiiyeen Soomaaliland iyo dowladda Itoobiya ayaa warbaahinta Itoobiya si weyn u qaadaa dhigaysa waxa iyadana aan bulbul saarnayn doonista Addis Ababa ee dekedaha Soomaaliland oo ay hore u codsatay dekedda ku taala gobolka Awdal ee Seyla xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaacin heshiis ay la gashay dowladda Itoobiya hase yeeshee ganacsi ahaan Soomaaliland waxa ay u diyaarisay marsada marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Birbira inay Afrika oo dhan iyadu quudiso taasi oo ilaa iyo hadda dib u dhiskeeda iyo ballaarinteedu ay socoto ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.